نغو سو بير او هل وركي او دنبيه سوماليا اي عالم كو دن سبسكراب ده فرق جنباليلكا سيادو نقطة قفكو غهر ريه اهلا ور حقيقة kulanti wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan wararka 24ka saaca ee Risaala TV qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah doorashada gudoonka golaha wakiilada Jubaland oo ka dhacday magaalada Kismaayo iyo mas'uuliyiin ka qayb gashay maxkamadda gobolka Galgaduud oo fulisay xukun dil ah iyo xir ilaalinta oo ka hadashay dad badan oo lagu soo qabtay howlgallo ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan munaasabad loogu dabaal degay maalinta macalinka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo fariin u diray macallimiinta wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan maxkamadda ICC oo soo saartay waran lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu daawadayaal intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24ka saaca ee Risaala TV anigu Isdowd Xasan ayaa halkan ka soo jeedinaya aynu ku horeyne doorashada gudoonka golaha wakiilada Jubaland iyo ku xigeenadiisa ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose xilmanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubaland ayaa doortay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka saddexaad ee maamulkaasi xilmanada golaha wakiilada Jubaland ayaa munaasabad ka dhacday magaalada Kismaayo waxa ay ku doorteen inuu 5 sano soo socoto hoggaamiyo Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo hore u ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada Jubaland waana markii saddexaad oo ku guuleysto Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo muddo ka badan 10 sanadood kursigan ku fadhiya alxamdulilaahi rabbil caalamiin labadii tartame ee u dambeysay mid wuxuu helay Cabdi Baalay Xuseen oo gudoomiye ku xigeenka labaad ahaa wuxuu helay 10 iyo 1 xubnood buu helay cod buu helay Cabdi Rashiid Cali Maxamedna wuxuu helay 22 helay sidaasay ugu kala badiyeen waxaa ku guuleystay Cabdi Baalay baa ku guuleystay insha allah uu sacabiye بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دمان هولك دورشوينك داوت انت فرده ما سبكي ايو مقعا ايكو فرديان ايامكو سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام وعنو مهد علينا يا قدومياكم الجاركة baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland gudiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubaland gudiga doorashooyinka xukun dil ah ayay fulisay maxkamadda gobolka Galgaduud iyadoo xeer ilaalintana ay ka hadashay Shukri Cabbi ayaa inoo faahfaahinaysa dambigii lagu soo eedeeyay gacan ku dhiiglaha taariikhdu markay ahayd 6/1/2024 kaasoo ahaa dil toogasho ah maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa saaka dil toogasho ah ku fulisay Sakariye Asad Faarax oo horey degmada Gurceel ugu dilay Cabdullaahi Qaliif Faarax toogashada ayaa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ku xigeenka xeer ilaaliyaha Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi ayaa warbaahinta kula hadlay fagaaraha toogashada ee Dhuusamareeb isagoo bulshada la wadaagay sida ay qisaastaasi u dhacday taariikhdu markay ahayd 4/1 2024 xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyay maxkamadda gobolka Galgaduud qaybteeda ciqaabta laanta tashiga gacan ku dhiigle Sakariye Asad Faarax ina Xalaawo Maxamed Faarax 21 sano jir ah ku dhashay degan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud kaasoo xafiiska xeer ilaalintu ku soo eedeeyay in uu si kasta u dilay marxuum Allaha u naxariistee Cabdullaahi Khaliif Faarax taariikhdu markay ahayd 10/10/2023 falkaas oo ka dhacay deegaanka Xodale oo hoostaga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud kadib dhageysiga garmaqalo kala duwan maxkamaddu waxay ku heshay dambigii lagu soo eedeeyay gacan ku dhiiglaha taariikhdu markay ahayd 6/1/2024 kaasoo ahaa dil toogasho ah xukun sanaha ayaa racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda gobolka Galgaduud taariikhdu markay ahayd 8/1/2024
waxayna maxkamada rafaanka gobolka gudoomiyaha mar labaad ku xukuntay dil toogasho ah taariikhdu markay ahayd 11 bisha labaad 2024 maanta oo taariikhdu tahay 21 bisha 11 2024 waxa lagu fuliyay xukunkii qisaasta ah howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay ayay ciidamada amniga ka sameeyeen xafada ka tirsan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ciidamada amniga ee howlgalka magaalada Baladweyne ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay ku soo qabteen in ka badan 4 ruux kuwaas oo lagu soo eedeeyay in falal amni daray ay ku gudujireen taliyaha hay'adda nabad sugidda gobolka Hiiraan dhamme Cismaan Cabdi waa sugey oo hoggaaminayay howlgalka ay ciidamada lamaha amniga ka sameeyeen xafadaha magaalada Baladweyne ayaa waxa uu ka hadlay howlgalka waxana uu sheegay in howlgalkan ay ku soo qabteen dad badan oo ku guda jiray falal digu waa dhinaca amniga taliyaha ayaa sheegay in baaritaano ay ku socdaan dadka la soo qabtay si loo horgeeyo cadaaladda waxaan halkan u joognaa in amniga magaalada Baladweyne ina ka shaqeeyno saad ogtihiin ba magaalada Baladweyne maalmahan waxa ka jiray aqabad amniga la xiriirta shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayna laga bilaabo caawa inay nabad ku seexdaan yani ma taqaana guryahooda waxaan ku rajo weynahay inay nabad ku seexan doonaan annaguna aan habeen iyo maalin u taagna doono howlgalkaanu wuxuu soo bilaawday tareen doona maalintii khamiista sabtigii dhawaay uu soo bilaawday caawana arbaco waaye muddo shan maalmood uu socdaa muddo shan habeen uu socdaa waxaan baladkan ka qabanay burcad badan oo dadka shacabka dhibaateynaysa haddana kuwa kaloo dhibaateynaya waan ka qaban doonaa insha allah hadduu ilaahay iraado dadka shacabkan waxaan ka codsanaynaa inay ammaanka nagu garabsiiyaan oo waxa aqabada ku ah oo ayaga dhibaateynaya inay nala soo wadaagaan annaga ka qabanayna xoogii aniga u hayna adduuna xanti noo keena howlgalkan ay lamaha amnigu ka sameeyeen magaalada Baladweyne ayaa ku soo aadaya xilli falal amni daray muddooyinkii dambe ay ka jireen xaafada ka tirsan magaalada Baladweyne isla markaana xaafadahaasi ay ku soo bateen kooxaha dhaca ka geysanaya munaasabad lagu xusay maalinta macalinka ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu fariin hambalye ah u diray dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed shukri cabbi ayaa inoo faahfaahinaysa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed maanta ugu hambalyeeyay maalinta macallinka Soomaaliyeed iyadoo 22ka November sanad kastana laga xuso Soomaaliya maalinta macallinka Soomaaliyeed waxa magaalada Muqdisho si aad ah maanta lagu xusay maalinkani iyadoona madaxda federaalka Soomaaliya ay u hambalyeeyeen macallimiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaana fariin hambalyaha u diray macallimiinta Soomaaliyeed ababinta iyo waxbarida ubadka Soomaaliyeed dalka daafihiisa dacaladiisa kala duwan dhamaantood waxaan leeyahay hambalyo maalinta macallinka Soomaaliyeed maalin weyn oo dhamaanteen hadaan nahay macallimiinta nawada farx gelinaysa waaye meel kasto ay joogaan iyo mustawa kasto oo ay wax ku barayaan ardada Soomaaliyeed adduunyada horumar kasta iyo wanaag kasta oo la gaaraahay waxa keena waa dad dadkana waxay wanaaga ku keenaan hadba sida loo diyaariyo marka macallinku muhiimadda koowaad ayuu dalkan ka yahay marka ay noqoto barbaarinta iyo dhisidda qudrada bini'aadamka ama waxa afka qalad lagu yiraahdo human capital Soomaaliyana aad iyo aad ayay baahi badan ugu qabtaa human capital human capital kana inuu qofku uu yaqaano mathematics iyo physics iyo biology basma human capitalku waa qofka sida maskaxdiisa ay u shape gareysan tahay sida uu u fikirayo waxa uu jecel yahay waxa uu naceb yahay waxa uu ka dhowsanayo waxa uu raadinayo waa akhlaaqiyadkiisa dhaqankiisa suluuggiisa qofka waayo waxa uu macnaha badan sameynayo ma aha skillska ma aha laakiin qofka shakhsiyadiisa iyo sida uu u fikirayo taasina waxay ku timaadaa waxbarashada barbaarinta ubadka la soo barbaariyo inta ay yar yihiin macallinkuna waa qofka mas-uuliyaddaas qaaday waa marka waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan hambalyo shaqadaada haysaan shaqo aad iyo aad sharaf u leh qiime leh waaye xikmaddii ahayday mujtamac in la dumiyo haddii la rabo macallinka laga bilaaba macallinka la macno tiraa
معنى كلا قيمة ترى معنى كلا وحاء أمدة سوى الدميسة وحنو ملاين يا إن أنا ويا أرجع ما بدن أقول عن هاي حليه دي لصور ضعف التاريخ دي معلمين تين يبهذا وحبر الشطبة إن المهمة جار للسيجر دولد أنا السيجر دولد مركي مهمة سوى إذا شعب كده أو سوى ما أنت وتداس إن كسر نقنار منا قف كسر مالجا شق كسر ماليت هاي أقوم هل كأدور كاسي كده وأنا يسأل ورسالة تي في هاتنا أخبارات كعالم كا محكمة ده ICC أي صوص أرتوار الجسو حريو رئيس الوزراء إسرائيل بنجامين نتنياهو محكمة ده ICC أي صوص أرتي أمر الجسو حريو رئيس الوزراء إسرائيل بنجامين نتنياهو وزير كيهوري دفاع إسرائيل يوف جلاند إيو تليها ملتريغا حماس محمد ديفا يغو لوغا شاكي ساني هاي دنبيو دقال إيو دنبيو كدنها بني آذن نمدا إسرائيل أيا عمباري سيغو أنكاس كدب مركي ICC أي دي داي عبشدو داكو آذن أود محكمة دو أيو لاد هاي حماس أيا سود ويسي واران كانتنياهو iyo Grand iyagoo sheegay in ay ka dhigan tahay taariikh muhiim ah iyo hagaajinta jidka dheer ee cadaalad darada taariikhiga ah ee ka dhana dadka Falastiiniyiinta waxa sidoo kale ay ugu baaqday wadamada caalamka in ay dhaqan geliyaan waaranka oo ay ka shaqeeyaan sidii ay u joojin lahaayeen waxa ay ugu yeertay dambiyada xusuuqa ah ee ka dhanka ah dadka rayidka ah ee aan isdifaaci karin ee marinka Gaza إسرائيل ayaa si adag u beenisay in ciidamadeedu xasuuq ay ka geysteen Gaza oo dad shacab oo Falastiiniyiin ah ay laayeen gudahaana warkii aad ka daawanaysay Risaala TV waa inaga inta tan iyo inta aynu dib ugu kulmeyno warkan warki xiga waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo amaan Allah nagu soo biir oo hel warkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan subscribe dheh fura gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela war xaqiiqah.